maanta waxaan kulan la yeelanay annaga oo ka kooban gabdhaha labada kokis ee baarlamaanka federaalk ee soomaaliya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, iyo gabdho ka socda civil society-ga iyo la taliyaha wasaaradda dastuurka. Waxaan la kulannay madaxweynaha koo, waxaan uga warbixinaynay shirweynihii saddexaad ee baarlamaanka, gabdhaha baarlamaanka sanad walba la qabto oo ka soo qayb galaan gabdhaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya labadiisa gole, iyo gabdhaha baarlamaanka dowlad goboleedyada ee xubnaha ka dowladda federaalka, iyo gabdhaha u dhaqdhaqaaqa ururada bulshada iyo xubno kale oo ayagana ka socday hay-adaha caalamiga ah ee kaalmeeya dowladda Soomaaliya. Waxaan warbixinta kabacdi shirweynihii siduu noogu soo dhammaaday iyo sidii muxuu ahaa waxyaabihii ka soo baxay markaan madaxweynaha uga warbixinay, waxaa kaloo aan iyadana qodobka labaad noo ahayd qoondada haweenka sidii loo xaqiijin lahaa, oo ah 30% iyo wixii ka badan, oo aan maadaama madaxweynuhu uu yahay madaxii dalka ugu sarreeyay in qoondada haweenka la xaqiijiyo si aanay gadaal uga noqonin 30% iyo wixii ka badan inaysan gadaal uga dhicin, oo hadda aan ku fadhino baarlamaanka 24% aan ku joogno, inaan muxuu ahaa madaxweynaha xoogga saara sidii aan qoodadaas ku heli lahayn, gabdhuhu ay ku heli lahaayeen. Iyadana kulankanagi wuxuu noogu dhammaaday si guul iyo farxad leh. Madaxweynaha si aad iyo aad u qiimo badan buu noo soo dhaweeyey, si aad iyo aad u sharaf badanna wuxuu u sharaf iyo mugleena wuxuu noogu xaqiijiyey inaan gabdhaha qoondadooda aysan gadaal uga dhacaynin hadda inta ay tahay ay 30% iyo wixii ka badan ay heli doonaan oo ah xuquuqdooda. Dhinaca sharciga waxaan isla soo qaadnay waxa ayaamahan dambe muxuu ahaa dalka dhibaato ku hayo wax la yiraahdo kufsi. Marka arintaas iyadaa ka dagaalankeeda sharci ay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul-insaanka ay soo keentay golaha shacabka ayaa jiray, oo golaha wasiiradu ay soo baasgareeyeen. Marka isla sharcigaas waxaan rabnay in isagana xoogga la saaro oo maaragtay si lagu xakameeyo. Guud ahaan kulankeenu wuxuu ahaa kulan runtii guuleed oo lagu guuleystay. Waana uga mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya sidii qiimaha lahayd noo soo dhaweeyey iyo sida uu noola qaatay wixii aan wadanaba.